سنغلو فايل مركلا قولوا ديال ولي ونقور مردو من بريدك هدور وراركين كدم بي بريدك هدور وليك في ردو ونو وربهين تنهدرع وراركين كدم بي هنو ديراي دقملا هدور يهك ورما هايان ادي حالك قود دقملا سوساتي كدقن كوريد مركي رابت هورا اوغيك اوسب ميل اسكولي بمبها يو نكاين قاركم ادي برشيد دقملا هدور haruntu gobolka bakool hanaso iyo ku horjeedan shaldrowki dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya ka sameeyti maamulkii gologi deegaanka degmadaas oo muddo lamada sano la dhaafay ka shaqeeyeen wasaaradda umuro gudoo koonfur galbeed Soomaaliya shaldrowka maamulkii degmada ee golo deegaanka iyo iskuti qodob iyo ka sheegdi in uu sii in golo dhatiyo lagu waayay wada shaqeeyo salaamadeena iyo jirta ka takrafal awooday taasna sheenti in koonfur galbeed go'aan ku deerta golo deegaanka iyo maamulka degmadaas oo muddo lamada sano ah ka taliyaayeen wariin wasaaradda umuro gudoo koonfur galbeed ee Soomaaliya ay sheegtay in la tashi ku kooy dhanaaga ulhayka koonfur galbeed Abdi Asis Lafta Garan Saldhig Unhay shaldrowka golo deegaanka degmada Xudur waana dawladda koonfur galbeed Soomaaliya ay aragtay hal in golo deegaanka ee maamulka degmada la shaldaro sa degmada dhibaato kale aan ku dhina dhanaaga kale qaar ku mid ah helbanadii iyo maamulkii wasaaradda umuro gudoo koonfur galbeed iyo ka dhawaaqdi warnaha ku saartay shaldrowsha iyo kulan iyo neeska kooyan sheegeen in marnabi uu hoggaansamo doono talaabada wasaaradda umuro gudoo koonfur galbeed Soomaaliya waan iyo dagaalku higan taasa oo lan ogaayna dawladda koonfur galbeed talaabada iyo ku jawaabo doonta halka guud ee degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo Subiin lan ku dareemahay umuro siyaasadda ku isboonaday toddobaadyada in ka dambeeyay hattana dowlad goboleedka koonfur galbeed degmadaas wasiirada amniga iyo umuro gudoo iyo in roogeen sidii xaal waari oo ku deere lahayn inkastoo wali dowladda si rasmi ah guud ahaan in afmeerna shaqooyinka iyo haysada siyaasadeed hattana wali iyo wasaaradda umuro gudoo iyo wasiirka amniga ba saacad oo ilaa dhaafay kulamo shal gidiisan la lahayna masuuliyiin iyo gudoomiyaal degmo sida gudoomiyaalka degmooyinka Rabdhowre iyo Tiyoglu waxaanas oo iyo kulu dowahayeen sidii deegaanadaas diblum ku hurray ilaahay kooxda ala shabaab salaamida halka guud ee degmada Xudur iyo ah ka degan hata iyo ona bambahyadii degmada ku dareereen iyo surumeen si guudna degmada lan ku dareemahay dhagaaga siyaasadeed iyo ona wasaaradda umuro gudoo koonfur galbeed ee Soomaaliya lagu sugo in saacado hadareere iyo edaayta jidka iyo qaado doonta Xudur iyo maamulka iyo weeldhada doonta walaaga ka kordhi marxaladda Xudur warteel karlaada sidoos aan kula dareere doontaan aw istimo wasan leh kulan fayl andoon qabana gobolka Bakool wasiirka amniga koonfur galbeed Soomaaliya uu soo kulan la weeldhaday gudoomiyalka degmooyinka Rabdhowre iyo Tiyoglu kulanka iyo goobro ku ahaayeen gudoomiyalka degmooyinka Rabdhowre iyo Tiyoglu ee diirada la ka saaray sidii kooxda Al-Shabaab lan ku ray lahayd lamadan degmooyinka ta shiliid iyo galanta kooxda Al-Shabaab ku ka jirta gobolka Bakool wasiirka amniga koonfur galbeed uu soo weeray wasiirka umuro gudoo koonfur galbeed iyo gudoomiyalka degmooyinka Tiyoglu iyo Rabdhowre iyo in sheegeen in koonfur galbeed iyo fadaasa dib u qorayo ka degmooyinkaas muhiimna ay ta kaalintiyo gudoomiyalka salaamadeena wali uu sheegana in il garab surmi doona dhamaanba dadka ku bogtaalay degmooyinkaas oo hata ka sugan beledka Xudur ee harunta gobolka Bakool wasiirka amniga koonfur galbeed iyo uu tilmaamay in maalmo hadareeran iyo balaawdo doona howlgallada ku dhinay kooxda Al-Shabaab ee lagu horeeyay doona degmooyinka Rabdhowre iyo Tiyoglu gudoomiyaha degmada Rabdhowre iyo uu sidanshay sheegay in Rabdhowre iyo ambaahanta horeeyo dad fara badan oo degmadaas ku bogtaalina iyo ka dhibaataysiin gudoo dawladda federaalka Soomaaliya ee degmooyinka shishal gudisan iyo dawladda deegaanka Soomaalida baarshan iyo bogtooleen dhaniga ariga hoojiga dhadhab dhanshay gudoomiyaha degmada Tiyoglu iyo uu sheegay in degmada Tiyoglu iyo dhibaatooyinka hoggaan iyo jeesidan kooxda Al-Shabaab dadkii ka noolay degmadaasi guud ahaan jeeban iyo kaga saban in iyo ka bogtaala markii la kareeba walyar oo shabaab ka taageersan siduu sheegay gudoomiyaha waa inay dawladda koonfur galbeed ku baahanyihiin in iyo garab surunta waan iyo eeda iyo ku dhabayto kurayowka deegaanadan garantan ku jira kooxda Al-Shabaab aan ka dambeyn wasiirka umuro gudoo koonfur galbeed iyo uu dhanshay sheegay in dawlad goboleedka koonfur galbeed iyo ku goonta si isku mid ah in la horay degmooyinka Rabdhowre iyo Tiyoglu waana qorshayaas aman dhow si rasmi ah aan balaawada doona sidii sanan ka dambeyn degmooyinka iyo garantan ku jira kooxda Al-Shabaab guulatoodana sharafta leh barnaamijka koonfur galbeed inta ka dhanyintu ku kulmo doona barnaamijka kulmada maysan lana kulan fay.